السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي هذا قارئة أميل كستو جوكتان ها إذن لا يهي الله إذن كنا بضي يلو محان إذن ودنا مانتيتو وحان إذن ودا مانتي دريال دمر محي إذن ودا واي وحان إذن ودا مش سأجيد محان هي سنة بورشك حلوة إيا ملب أيان هي سنة محان كسمين أنا وحان كسمين أنا وان قصان أنا انتان يرتأ وجيق أيان أسمي سنة إن شاء الله borashka wajiga wuxuu u taro ayaan arkay oo faa'iido u leeyahay borashkan waa xilwa in salaama iyo kuwaas dhanaa ka sameysan kartaa aniga kana ka sameystay inta waxaan ku soo shubtay laba qaado oo asaga ah waxaan ku soo shubay biyo xoogaa waxaan rabaa inuu ii qoyo markuu qoyo dhareer u yeesho kadib ayaan blenderka gelin doonaa shiidi doonaa marka maxuu wajiga u taraa wajiga wuxuu u taraa qofka wajigiisa oyelka uu leeyahay nabraha madmadow ee ku jiraan wuu kaa saarayaa wajiga oyelka saliid wuu ka dhuuqayaa nabraha madmadowga dhan wuu kaa saarayaa wajigaaga wuxuu kaaga dhigayaa smuut qurux ah ayuu kaaga dhigayaa insha allah waa haddii aad waddo oo waqti aad siiso wajiga waxaa jirto haddana wajiga qof dee aan aada u weyneyn asagoo dhalinyaro ah wajigiisa umarsa inuu duqduub uu leeyahay indhaha hoostooda daamanka uu leeyahay waa marsanaysaa asagana wuu kugu qalalaya dhag ayuu kugu leeyahay qaada mara waa ku darsanaysaa marka maalinkii cabaaru iskaga joogay laba mar hadday awoodo waa marsan kartaa haddii kale hal mar ayaa kugu filnaa marsata oo keliya marka waxaa waaye marka wajiga dhan wuu kuu yareynayaa duuduubkii waxaasuu kaa baabi'inayaa madmadowgu kaa saarayaa saliida oyelka wajiga ku jirtu kaa dhuuqayaa kaa bixinayaa wajigaaga waxaa noqonaysaa baby face caadiya ayaa noqonaysaa marso marka insha allah qaso hadda ujeedin dhareer waxoogaa ii yeeshay saasuu iigu qoyay si fiican iigu qoyay marka waan shiidayaa marka waa marsanaysaa alaabtan waxaa waaye wiigii waxaa ka isticmaalaysaa afar bari shan bari hadaad wiiga dhan isticmaasho awoodas aa leedahay aad ka caajisaynina maasha allah waaye waa samaysan kartaa marka markastan wixii kuu saaraa iska daadini friijka gasho aada ayuu kuu caawinayaa wajigaaga hadaad wiig ku wado ama laba wiig waxaa waaye waxa lasoo sameeyey waaye research aan soo sameynay waaye hadda dhareerkaasuu noqday waana soo shiidanayna marka hal qaado kugu filan asagaa iska baraka badan hal qaado hadaad badantihiin laba qaado ka dhigo haddaad kareemo kale aada isticmaasho habeenka iska isticmaal maalinkii kama amarsan kartaa haddaa qof shaqeeya tahay maalintii ood maalinka janis haynin habeenkii marso fiidkii ilaa maqribkii ilaa intaa cishaa udhexeyso iska dhaq iska seexo waa ujeedin hadda waan soo shiitay sidaasuu igu soo baxay asaga dhan uu isjiidjiidayaa marka wajiga marka mariso uu kugu qalalaya dhag ayuu kugu leeyay maasha allah weliba si aad ah marka haddii wajigaaga madmadow uu leeyahay haddii qolof qolof ee kaa saaran tahay wajiga duqduqnimo xoogaa haddii kaa muuqato waxaa waaye jabiiba kaa dhigaya waxaan ku darsanaynaa jab lindanaana lindanaanta wax walba asameysanayso ku darso maasha allah way fiican tahay jab lindanaana ku darsanayaa dad waxaa jira malabka xasaasiyad ku qabo haddaad malabka xasaasiyad ku qabto od malabka aad dad waxaa jira malabka iyo timir maxaa ladhaha timirta ama huruudda ku qabaa jiro xasaasiyad malabka hadda xasaasiyad ku qabto sokor soo dhalaali dabka sokor soo saar markay wax yar kuu dhalaasho ku shiido markaa shiidaysa ku shiid markaas marso malabkii iska daa markaas nindhanaantaada ku darso laakiin haddaad allaji ku ahayn malabka oo malabka okay ku yahay malabkaaga ayaad ku darsanaysaa boorishka markii xitaa la karsado oo hooyo aata nuujinaysid isticmaal aada ayuu caano kuu keenaya cunuga zaa-id weliba waan isticmaala aniga number one midda aan ku jeclaada waa kaas bikaas cunugaan nuujiyaa maalinka aan karsado zaa-id ayaan caano aan u dareemayaa ina caano zaa-id yeeshay marka waa nafaqo wuu ku cayilinayaa haddii cayilka carareyso waxaa waaye cunugna aa nuujinays waa dhib marka iska cayil dhe maalinta cunugaaga nuujinaysa marka cunugaaga naaska kadeysa kadib ayaa sacateen doontaa insha allah marka taasna waa idin sheegayay hooyooyinka nuujiyaan haka karso aada ayuu ku anfacayaa caano badan ku siinayaa waana caafimaad marka hadda waa ujeediin waan kusoo darsaday
malabka waa idin sheega malabka hadii uu ku dhibaa iskeda sokor ku darsa bedelkiisa marka ridi aad aadan shiidin xitaa sokor ama dhalaalin markaad baaquli ku shubanaysa hal qaado sokor ku darso asaba ku dhalaalaya kudib ku shiid marka saas idin leeyahay waa alaab aan soo tijaabiyay waa alaab aan idin ka arkay aan ka hubo waa waxaan hubin soo gelinayaa meeshaan insha allah marka waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay allah idinku xafido qof kastana wuxuu jecel yahay allah siiyo insha allah isku soo duceyno ramadaan aan soo socdo alaabahan waxaa waaye ciidda markii soo dhowday in lagasoo tuurto waaye ramadaanka jikadaa lagu daahayaa jikadaa lagu badanaa dabkaa lagu jiraa waa inaa wejiga wax marsataa marka haddaad wax marsanin iska soco macquul ma ahan marka wejiga qolofta heerka kaaga jiro madmadowga saliidda waxaas dhan oo kaa saaraya insha allah waa idin salaamayaa meel kasta oo joogtaan waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeyga daryeel dumar assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.